marka hadii aan beelaha Soomaaliyeed ee dagaalamaya ee saakadan ugu dambeysay ay jiraan dagaal dhacay oo beelo dagaal beeladii dhacay hadii ay dadka Soomaaliyeed aqalka u soo noqon oo aysan fahmin ee warwalaalka oo dishay inuu san macna ku sameeyin aysan fahmin akhriya duntoona de wali barakacnimadii iyo qaxootigi uu iska soconay hadii aan aynaan xal u helin abaaruhu dowladaha kale waa ku dhaca kenya waa daris ethiopia darisa jibuuti waa darisa intaba way problemka way nala qabaan laakiin institutionskii iyo xalkii gacanta ku hayay ayaa u taagan marka waa la xalliya waxay ma keento barakacyaal badan ma keento hadday keentana isla markaba waa la xaliya marka inagu waxaynu u baahannahay inaynu xoojino dhisno hay-adihii dowladeed hay-adihii dowladda ee hawshaas ka shaqayn jiray hay-adihii dowladda ee arrinta programkan hadda laga sheekeeyey ee gacanta ku hayay iyo kuwii ka hortaga iyo ka dabataga iyo markay problem dhacdo ka shaqaynteeda intaba ku shaqada lahaa inaan xoojino dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa ka mid ah dadkaa soo barakacay kuwa yihiin Soomaaliya dhaqaalaheedu wuxuu ku tiirsan yahay xoolaha iyo beeraha traditionally sidaas ahayd marka dadkan waa dadkii wax soo saari jiray xoolaha dhaqi jiray beeraha fali jiray oo soo saari jiray waaye dadka soo qaxay arrintaa marka waxay keentay in ay dhibaato dhaqaale ay ka dhalato weyn maxaa jira dadkii dee ka shaqaynayay hawshaa waxaa waaye displacement bay noqdeen meelay ku xaraysan yihiin marka wax soo saarkii hoos buu dhacay xoolihii iyo tarbiyeyntoodii iyo dhaqidoodiina hoos bay u dhacday marka waa saameyn dhaqaale oo weyn ayay ku yeelatay guud ahaan dalka Soomaaliya arrintaas waxaa marka noo daran haba nagu dhacdo intaas abaartu ha nagu dhacdo daadadku fatahaadu ha dhacaan colaaduhu ha dhacaan dadkii ha soo qaxaan oo displacement ha noqdaan waxaa noo daran mahmaadii Soomaaliyeed ahayd wixii uu ibaday wuxuu ibaray baa ka daran ayaa nagu dhacday dadkii dhaqan lifestyle bay noqotay qaxootinimadii iyo barakacnimadii ayaa lala qabsaday waxaaba adagba oo hadda anigu aan isleeyahay Porshenkay u talagaleen tiimka diyaariyay hawshaan aan isleeyahay inay ku dareen iyo kala ma aqaan anugu kumaan arkayne war dadka maskaxiyan in la daweeyo oo ay ka bixi karaan xataa displacement oo ay sidoodii caadi ahaan ku noqon karaan maxaa loogu talagalay iyada lafteeda istraatiijiyad gaar u baah maba aaminsanaba dadku way ka baxeen inay dadku yacni mentally qofku soo burburay markuu gurigiis ka soo baxay soo rafaaday gacmaha soo qabsaday ilmihiisi qaar laga yaabo jidkaynu kaga yimid qaar kusoo dhinteen problemkaas markuu dhacay qofkii halkan u yimaaday noloshii marka qofkaasi isagii oo problem haysto oo aan fayoobeyn ayuu dabcan uu meesha soo galay abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.